Partnerships are required. Most importantly,
between the federal government and federal member states, but also with the private sector, not least to raise revenues, generate jobs, and create an enabling and secure environment. Challenges such as corruption and weak governance require all Somalis to work together. Members of the new federal government, federal parliament, have an opportunity to pass impartial and proactive legislation. And your leadership, Mr. President, will be critical as you seek to build and strengthen state institutions to ensure the presence of government authority and the expansion of functioning and effective state administration throughout the country. That must now be the tradition of Somalia. We welcome that, we encourage you in that. Today, as you confront new challenges, as the Somali people, whom you now must embody and personify, we wish to offer our total support. You have a moment in which there is great hope among Somalis. وحرة شهدت جامعة الدول العربية مراحلها المختلفة وأكد فيها الصوماليون أن بلادهم تحررت من استخدام العنف كوسيلة لتحقيق المكاسب السياسية وقد شرفني الأمين العام أن أمثله اليوم في هذا الحدث الهام نظرا لارتباطات مسبقة تتعلق بإعداد القمة العربية القادمة في العاصمة الأردنية عمان وحالة ذلك دون تواجده معكم اليوم. People in the remaining journey to see a peaceful and prosperous Somalia integrated clearly and closely in economic ties with its neighbors. Our support to Somalia is based on the promotion of mutual respect, mutual interests, and it is our wish to see a stable and peaceful Somalia that contributes to the regional peace and stability as well as economic prosperity. Let me reiterate my delight at sharing this historic moment and to reaffirm to you, Mr. President, and the people of Somalia, of Kenya's commitment to continue walking side by side with your government in ensuring security, prosperity, and development for all our peoples and our region. Somalia, Hanolato, I thank you and God bless you. Asante sana. In an qayladan ukano gabigeenu. In an dadkeena badbaadino gabigeenu. In an tusno in magaranaysay horta anagu aan guntiga guusha iskaga dhigno oo aan soo saarno yaani in aan dadkeena u gurmano caruurta ha ugu darate وررك الله شيء يا ما فعله يعني إن هل سبا يا هل كاجرته هل استي كله سكيورتي يا كويسته دق على حمدي بكويسته وحصورا وحلقة بحياة بعون الله وتوفيقه رجل نمو قدر هذنا annaguna wixii aan tarno wixii aan karno hagar la'aan inaan nirab joognana inaad ogaatiin baan doonayna. We recognize that the expectations are very high for the new president and we need to all work together to try and meet them. I take this opportunity to reaffirm my government's commitment to work with the new president and his incoming government, the regional state governments, and the Somali people to build security, extend good governance, aggressively fight corruption, feed the hungry, and create jobs and prosperity. Gul wanagsin nabad gelyo. Has done great work in terms of development. I know the time when I came here, the situation, now, alhamdulillah, situation is much better. We have done
to elections, to peaceful transitions. I would like to congratulate President Sheikh Sharif Ahmed and President Hassan Sheikh for the peaceful transition and for their work for the country. And I would like to congratulate President Mohamed Abdullahi Farmajo for, inshallah, he will do very good work and Somalia will be better. I believe Somalia will be the regional star because I believe in the people of Somalia. Dear brothers and sisters, Turkey has been with you, will be always with you. And we will continue our support in terms of development, humanitarian work, and investment, everything. We will be with you forever. Thank you very much. Assalamu alaikum. عندك قول استنا لقول الشقاية تاس وحاسلايا هاي تاس وأرين أن مرنا لقتنا زول كرين وأرين أباهن مر والبين أن فرت كوف يغنو أستك حر يغنو شاغنو أتكينو كوا ذا شقاينو مرحلة عصوبة ما أنت لقلي وأقنا ومرحلة هذا علوس مركزنا على السياسة لقى فيريو مركز لقى فيردين على دغالة مركز لقى فيردين على أمنية مركزنا على البلقى فيريو مدحوين وحنكو بلن قاضي أنا كل شقي يعني سوماليا وحن بلن قاضي أنا كل شقي مدحوينه إيوه اللي سمرنا دتك سوماليا كل تلين مايو إن أي وحق الله عن أي وحق الدن رالي كان نقدان لكن وحي نجاق الدن هي أذاه الدولة دي ماذا دحذو ذا وإن أنا كل صحنا بنان كود إن أنا كل رادين سعيد معهن taariikhdii way aragnimadii Soomaaliya wadadii aan soo marnay waxay na tusay isku day kasta iyo wax kasta oo xeendaabka dawladnimada banaankiisa lagu sameeyay in aanay hirgelinin hadii markii hore ay u muuqdaan xataa inay hirgelayaan ma waarayaan laakiin wax kasta oo xeendaabka dawladnimada dhaxdeeda lagu sameeyay mar walba way waarayaan waana aqal waana dhaqan galayaan inkastoo aanan dadaal yareysan doonin هذا هو وحان ربا إن الشعب كصومالي وعديه إن مركز لأجوه سيدا وكوبين يحي إطال كدولة ديت دنك دقالة دنك عيدا يسكورتي وحا لقبان كرا أي كوبنان دونان وأنا أجنحي وأنا هو إن جعلنا هاي أما جعلان لهين إن أفرت سنة صوصعته عن حليه دمان لباتوين كجره لكن تاسي way adag tahay inay dhacdo dhibaatooyinka badan oo idin haysta waxa ay sameysmeen 26 sano oo colaad iyo abaaro ay soo socdeen halkooduna wuxuu u baahan yahay dhowr iyo 20 sano oo kale sidaas darteed waxaan si toos ah uga codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay igala shaqeeyaan sidii aan u xalin lahayn dhibaatooyinka aasaasiga ah ee noogu daran 4 sano ee soo socota hadii aan ku hormaro arrimaha amniga waxaan diirada saari doonaa tayeenta qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sidaha ama amniga ka shaqeeya ay u dhameystiran yihiin agabka ay u baahan yihiin sida mushaharadooda qalabkooda tabarkooda iyo xirooyinkooda sida la wada ogsoon yahay ciidanka nabad ilaalinta AMISOM oo hadda nala jooga oo ay ka mid yihiin Uganda, Kenya, Burundi, Djibouti iyo Ethiopia runtii hawl wanaagsan ayay qabteen khubaro gudaha iyo dibadda waxaan la iman doonaa istaraatiijiyad cad oo looga waabto aafada abaaraha istaraatiijiyadaas ayaa ku qotomi doonta mabaadiida caalamiga ah ee adkeysiga aafooyinka ama resilience mudanayaal iyo marwooyin dib u heshiisiintu
وجدي صعد كصاب بلاضي دار يتوانسنا كهر ولنا وي صعدان دولة دينو وحا مسؤولية قارة إسكا ساري دونتا لما يستركي دبوشيسين تبلشو وعيب وحا عيب نقوه إن سندك لبضاكون انتضوي توانك أي ولي كالقبسيين هين أما كالبحسيين هين أما كالقبسيين هين قويساس وضع شيء أو هالمقالة دقن دولة دين وحي حوق ساري دونتا دبوشيسين تبلشو magaalada galkacayo si xal waara loogu helo waxaana u mahadcelinayaa madaxdi iiga horeysay xilka oo dadaal buuxa ee ka geystay arintaas iyo qaramada midoobay iyo midowga Afrika oo runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayno shaqadii halkaas ka qabteen ee dadka waalaha lagu heshiisiinay dawladdeenu waxay la iman doontaa hanaan cad oo loo maro dib u heshiisinta beelaha walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee ku dirirsan dacallada dalka waxaan hormuud ka noqon doonaa in sharciiga uu noqdo kii sareeya oo loo sinaado mudanayaal iyo marwooyin waxa biyo kama dibcaana إن لسوء اللي يكلسون إذا أي شعب كصوماليات كقبان دولة دودة وإن شعبك أي دولة دو وأركان مد أشقيسة أي آن كشقيسا مد أذيكته مد أذيكته أي آن كأذيقا مد أطرته أو آن كتما mid urroon oo aan raran taas si loo helo dawladdu waxay qaadi doontaa talaabooyin cad cad oo dib loogu soo celinayo kalsoonida luntay ee shacabka iyo dawladda marka waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay dawladoodu taageeraan oo dhaqaalaha isan ka hakran oo ay canshuurta bixiyaan laga soo tago amni xumada cadawga labaad ee ragaadiyay dalka iyo dalkan iyo dadkan waa saboolnimo iyo fakhri dawladdeena waxay ahmiyad weyn siin doontaa kobcinta dhaqaalaha iyadoo taabagelin doonta barnaamijka qorshaha horumarinta qaranka ee xukuumadda igu horeysay ay sameysay in badan dawlad goboleedyaduna ay ansixiyeen isla markaana deeqbixiyaashu ay soo dhaweeyeen qorshahaasi wuxuu si cad u qeexayaa dhabaha loo marayo kobcinta dhaqaalaha wuxuuna ahmiyad gaar ah siinayaa jiheynta iyo howlgelinta dhalinyarada Soomaaliyeed qorshaha horumarinta qaranka ee 3 sano oo soo socota wuxuu abuuri doonaa fursado shaqo iyo kuwa ganacsi oo aad u badan Soomaaliya waxay qaadatay hanaanka federaalka dawladdi hore waxay ku amaanan tahay inay soo dhistay 4 dawlad goboleedyo iyadoo Puntland ay horey u sii jirtay hooyana u ahayd hanaanka federaaliga ah dawladdeenu waxay ka sii ambaqaadi doontaa halkii ay maraysay insha Allah waxaana xoojin doonaa wada shaqeynta iyo iskaashiga ka dhaxeeya dawladda federaalka ah iyo dawlad goboleedyada gaar ahaan dhinacyada amniga dawladnimada ganacsiga iyo arrimaha bulshada waxaan dhisi doonaa gudiyada ay dastuurku faray ee loo asteeyay inay xoojiyaan ilaaqaadka dawladda federaalka ah iyo dawlad goboleedyada si gaar ah waxaan dawlad goboleedyada isaga kaashan doonaa sare u qaadayna dakhliga labada dhinac wadaageena khayraadka dabiiciga ah xoojinta ganacsiga u dhaxeeya gobolada iyo dabcan wada shaqeynta hay'adaha amniga iyo kuwa cadaalad dawlad goboleedyadu
وبالشي أي كوبوب إلى هاي دولة فدرالكا دولة فدرالكا أنا وين دي هي أي دولة غولة ديالو وحكو أركي إلى هاي إسكاش غود والله بهران وحان دوان سفرو كوسو كالا بحندونا إن شاء الله دمان حرومها دولة غولة ديالو أنيغو دجيسانا أنيغو دجيسان دونا مدح دودة هي بولشادة إنتبه dowladdeenu waxay la iman doontaa siyaasad arrimo dibadeed oo ku qotoma laba arrimood oo muhiim ah oo xasaasi ah koow iskaashi labo ixtiraam mabda'a labada mabda'a labaad waa ixtiraam waxaana dalalka aan daris ka nahay aan siin doona ixtiraam ay naga mudan yihiin oo iyagu oo ay ugu horeeyso inaan faragelin anagu oo sadankeena ka iman aanan ku sameeynin arrimahooda gudaha iyagana intaas in la eeg ayaan ka filaynaa insha Allah dardaaran aan rabo inaan u diro nabadiidka al shabaab sida ogtihiin sanadkii la soo dhaafay qaraxyadii ismadidintii ay sameeyeen waxay ku laayeen dad gaaray 900 oo qof oo Soomaali ah waxba galabsan caruur ciroole iyo dumar u badan darrad waxay ku laayeen 30 dad maxaan ku raa waxba garata ah oo waxba aan galabsan oo caruur iyo dumar iyo ciroole ah afartan kalena waa ku dhaawaceen waxaan u sheegayaa ummada Soomaaliyeed oo 12 milyan in ka badan ah ma hor istaagi karaan waxaan idin sheegayaa door qof adishan iyo hanti aad burburisan Soomaali ku qalbi jabi mayso Soomaali maanta waa isku duuban tahay waxaan idin sheegaynaa khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed oo la khalday waxaan u sheegaynaa in maanta laga bilaabo aysan isku qarxin dadkooda Soomaaliyeed oo walaalaha ah in aysan dhibaateen ama aysan burburin hantida dalkooda uu leeyahay waxaan uga digeynaa in aysan dalkan horumarkiisa hor istaagin aysan hor istaagi karin waxaan diyaar idin la nahay inaan dhalinyaradaas la khalday aan gacmo furan ku soo dhaweyno oo aan siino waxay u baahan yihiin ay ku shaqeeystaan iyo nolol kuwa u shaqeeya al-qaacida iyo ISIS iyo ummada kale oo dalkan aan doonin inay istaagto waxaan idin sheegaynaa waqtigii waa dhamaaday ummada Soomaaliyeed ee qaybsanaayeen fursad yaad haysataan ku soo biira Soomaaliya horumarkeeda ku soo biira walaalihiin wixii aad sameeyseen waa sameeyseen waalidiin khalday diyaar waxaan idin la nahay gacmo furan inaan ku soo dhaweyno hadii aad ogolaan waydaan haddii 12 milyan oo Soomaali ah iyo idinkoo dhowr kuna kama hortagi kartaa walaalayaal guud ahaan ummada Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay sida aragtaan maanta in laba madaxweyne oo horey ag taagan yihiin waxaan noo bilaawday jidkii iyo dariiqadii dimuqraadiyadda waxaan soo aragnay dagaal sokeeye oo qabiil waxaan soo aragnay dagaal xajir waa ka gudubnay hadda waxaan mareynaa markii aan caalamka kula tartami lahayn dhaqaale iyo waxbarasho aan kula tartami lahayn waxaan ku gaari karnaa anagoo wada shaqeynna anagoo u socona dhanka dimuqraadiyadda anagoo la shaqeynna dawladaha dariska anagoo kala shaqeynna dhanka amniga guud ahaan caalamka anagoo soo dhaweyna cid walba oo adduunka ah oo gacan la siisa cidana soo dhaweyna anaga soo dhaweynayna insha Allah diyaar dowladdan waxay u tahay in ay ku shaqeyso sidaad filayseen oo aad ku soo dhaweyseen dowladdani waxay ku shaqeyn doontaa amn inay ilaaliso amaanada dadka waxa jira reception aad u xun oo adduunku naga faafiyay inaan nahay dad musuqmaasuq badan
waxaan ka galnay sanadkii la soo dhaafay dalka ugu hooseeya aan ka galnay adduunka shacabka Soomaaliyeed iyo dawladdan dhis doon insha Allah waxaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno inaan noqono kaalinta koowaad ee dawlad wanaag insha Allah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh maalin wanaagsan Soomaali hanoolaato Soomaali hanoolaato Soomaali hanoolaato guul